جريج جريجو جريجو ورنك جريج أهو فقال يا ربي أمي وصلاتي وعطاها ربي هو يدي من قابلا مس الصلاة يا ربي أمي وصلاتي هو يدي وعيسى جريج بإيه لها أنيقنا أذان كهر تاغنها محن قابلا يا ربي أمي مهويا لها وصلاتي مس الصلاة دي أيات اسكوتا فأقبل على صلاته صلاتي سيا لويناتو صلاتي سي اسكغلي جريجو سي ودهيسي oo jureej ay markaa u lahayd inta wixii ka dambaysa waxa dhacday say u dhaysay jureejo way iska tagtay fanfar way gadoontay falamma kana min al-ghad subhi markii la gaaray ilaa walin cibaada badan way u timid hadana waxa yusalli asagoo tukanaya faqala ya jureej wiilkii uu ciisa wuxuu yiri rabbi ummi wa salati ilaa hadana hooya ay wacayso مسألة إسكوتا مسهويا قابلة فأقبل على صلاته مالنتي حكت مركي لجاري هدنا واتمت واكن ولي واتاجني هي وحل صلاة بكسو آدي جريج بيكري ربي أمي وصلاتي بويري إله كان قابلة هو يري صلاة فأقبل على صلاته مركي سدحت انتي أكي سويسي أيتري اللهم إلهي ويلكي جهدلين إلهي أنه جيجا نفسها كقابل بيتر إلا أتكتسس على وجوه المومسات قبلها مومسات كأ إحرمان تبضا الزنر وحيابها كلا كجرة وجهود إلا أتكتسس إلهي أنه جيجا هدين غير بن إسرائيل وحي كشاك استنجرات عبادة ديسا سوء إلهي أبشرينيها سوء إلهي خيركي وناقة أهيستو سوء إلهي مروا البصرات وقتاقينيها أي كشاك استن ناك تقال لما تشوف حق جمالك لطه هبل أو كلامية وآد يا أكترد مركا أيات إن شئتم ورحبات دونطان إيقوف الصحة أنا أتوقع لطورة يأسقوا قنبا معناها ثلاث بيسي عبادة بيسي وحقوهايو أنا أتوقع النين دونين ويبدأ حضي ويسكبا اكتيباري لكن فلم يلتفت إليها إلهي بك إلهي سبحانه وتعالى وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن بوضع النبي يوسف وأكل من الجاهلين ولما حبسي إيو وحيسوه بربر معي حمان يزينه واتي قبرت مر الله لمركي سوء أروري سي قبه قعمهنا إسكبه قوي أي هذا قلنا حاشا لله ما هذا بشر إن هذا إلا ملك كريم حيتري فذلكن الذي لمتنني فيه مثل إيو عيني سين واكاسا عزيز كناكتي صحافي سميسي قادم كي ويرطي كي أشرقينا يجعل يستطيع واحد هيسين واكاسا قعمها إسكبه قوي سين بيتري وفذلكن الذي لمتنني فيه أنا راودته عن نفسي أنا ضامي أستغنى وإس إلالي إيه ولا إن لم يفعل ما آمره وحن أمري هدوس من وايو ليسجنن والحباسة يا صاغرين وكمد مقانا يوسف ومقلا إنتو قعمها فرق التاغيب وطاي ربي السجن أحب إلي مما يدعونني إليه ربي السجن إيه حبسك أيان كجعلها وحي مركا إيقو عيان ربي السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن إله هدادا إيقليحن هدادا إيقابن هدادا قوة إيقرقار وانو إيلانا يا جاهلين تنوان كمتنا قانا فاستجاب له ربي جيباك أجيري حمانتي لا لقليحي لكن حبسي ومركا قلي مركا قبدي وإسكسو إنسي فالتفت إليها ومعناه فلم يلتفت إليها فام مركا أمصيرين mar allaala markay ka daashay oo waxay qabatay ay la'dahay dadkiina ay ballan ka soo qaaday wiil ari jira ah oo ari raacaya oo muddo hore dumar ugu dambeysay ayay isu bandhigtay baa la yiri way u makanisay nafsadeeda fa waqa'a calayha kiba markaa ku dhacay way uuraysatay canugii bay dhashay way ku masabidee waxay tiri jureej baa iga dhalay canugaan jureej ayaa iga dhalay way u yimaadeen waa shiiqii meesha ku jiray ee khayrkii wanaaga badnaa ee cibaadada badnaa maasaayeel way soo dejiyeen way garaaceen way tumeen way ka dumiyeen soomacadiisii iyo waabtii uu markaa ku jiray waxay guda galeen inay garaacayaan wax hadal ah loo geeyey ma jiro isla markii way soo qabteen xoog bay kusoo dejiyeen isla markii garaac iyo waxay ku bilaabeen iyo tumitaan isla markii waxay ka dumiyeen meeshuu ilaahay ku caabudayay subxaana wa tacaala markaasuu yidhi maa sha'nukum maxaa idin soo diray maxaa dhacay buu yidhi waxaad ka zinaysatay bay dhaheen baqiyadii tii xumayd tii faajiradda ahayd tii zaaniyadda ahayd wayna kuu dhashay weliba war aniga waxaa ma ogi buu yidhi
waxaas aad sheegaysaan iyo arrintaa aniga waxaan la socda ma aha way kuu dhashay xaggaaga markaasuu yidhi ayna sabiy aaba canugu yaraa sabiga ay dhashay ii tusiya waa la geeyey meeshii uu markaa tegey mar allaala markuu u tegey ayuu yidhi dacuunii xataa usalli biyo weyse qaaba isiiya aan tukadeen sababtuu u tukanaya maxay tahay ilaahay buu xaajo la aadaya subxaana wa tacaala nebiga idaa naabahu shay baadara ila asalaa dhib yar hadduu ku dhaco salaaduu u degdegi jiray sala allahu calayhi wasalam wuxuu rabaa arrintan inuu ka gun gaaro waa la masabidanayaa dhibaatana waa lagu samaynaa laakiin ilaahay buu marka hore rabaa inuu la munaajoodo subxaana wa tacaala ilaahay ayuu rabaa marka hore inuu la munaaqashoodo ilaahay ayuu rabaa marka hore inuu hor istaago subxaana wa tacaala bisiiya ayuu yidhi biyo weysqaadoo iga taga ilaa aan ka tukado 2 ragca ayuu tukaday kadib salaadii buu ka baxay canugii yaraa ayuu u tegey fatacama fii batnihi calooshuu ka duray calooshuu gacantan iyo farta saas uga riixay wa qaala yaa ghulaam yarow buu yidhi man abuuka yaa ku dhalay yaa waayo aabbaha waa canug yariiske hataa la dhalay waa ilmo sabi ah oo weli dhiiggii aan laga dhaqin caloosha ayuu saas farta uga saaray waa ku riixay markaasuu yidhi yaa ghulaam man abuuka yaa waayo aabbaha qaala fulaan alraaci khawsaarka ay dhalay buu yidhi ilaahay baa ka hadalsiiyey subxaana wa tacaala ninkii maskiinka ilaahay iska caabudaya soomcadiisii waabtiisii ku jira dagaadka iyo waxyaabaha loo sameeyey fiiri waxyaabaha mtaqaanaa shirqoolka ah iyo makriga iyo dhagarta loo sameeyey iyo sida ilaahay uga badbaadiyey subxaana wa tacaala iska daa wax kale arladaa hadlaysa maalinta qiyaama yowmaidin tuxadisu akhbaaraha akhbaarteeday ka hadlaysaa biana rabbaka awxaa laha rabbiga ayaa u waxyoonaya maqaarkaa maalinta qiyaamo markhaati kacaya yowma tashhadu calayhim waxaa ku markhaati kacaya alsinadooda iyo maqaarkoodii wa juluuduhum markaasay odhanayaan juluudda intay la hadlaan lima shahidtum calayna maxaad noogu markhaati kacdeen maqaarku wuu hadlayaa wuxuu odhanayaa anfaqana allah aladii anfaqa kula shay war annaga awooddeena kuma hadlina ilaahay baa naga hadal siiyey subxaana wa tacaala الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه يرجعون وما كنتم تستطيرون إذن كما إسكما قارنين وحمان بطكو أكسميسين وحات المانتين أن تشهد عليكم إن إذنكم مرقاتك عيان سمعيين يبسركين جلودين فاسي مركا ليه عنو بيراوحوا داي أبي الراعي خوزارك يضاني عليها أذيقنا مركا إمطلين وحلقوا شيئا ينبين وايه مر الله لمركي حالتي ماشا مرتي أغادي كرامديسا waayo wax ma haysani gobol yar oo muufuu isaga cashayna ilaahay buu ku caabudaa subxaana wa tacaala darajada iyo makaanka buu ilaahay gaarsiiyey subxaana wa tacaala saas darteed qof allaala qofkii ilaahay ku xirnaada khayrka iyo wanaaggaasa markaa ilaahay siin subxaana wa tacaala ka saddexaadna rasuulku wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah naag ilmo yar oo ay dhashay oo sabi ah ayadoo nuujinaysa oo naaskeeda uu jiqaayo uu mataqaanaa cadaayo ayaa waxaa meesha soo maray nin faras saaran qurux badan xoog badan haybad badan sharaf leh dhar fiicanay ka muuqato daa ishaaro u saaxiib ah hooyadii way la dhacday canugu uma jeedo waa sariyo haddaa la dhalay wuxuu kusii jeedaa inuu hooska naaska hooyadii caanuu kasii raadinaya waa jiqaya waa nuugaya intaa wixii ka dambeeya habartu indhaheedii waxay ku dhacday ninkan ishaarada u saaxiibka ah way bariday ilan hooyo kasta ilmaheeda waxay la jeceshahay wanaag waxay la jeceshahay kor ahaasha inuu gaaro inuu ummadda ugu sarreeyo markaasay tiri allaahumma jacal ilaahow iiga dhig canugayga midla haada kanoo kale iiga dhig bay tiri waa wiil yar macquul ma aha inuu hadlo dhankeena marka la fiiriyo naagtii buu ka soo tegey saasuu u fiiriyey ninkii hooyadiis ay dhahaysay ilaahu kanoo kale iga dhig cabbaar intuu fiiriyey buu yidhi allaahuma laa tajcalnii midlahu ilaahu kanoo kale ha iga dhigin kanoo kale ha iga dhigin naaskiisuu ku soo noqday habartii way yaaban tahay intaa kabacdi waxaa lasoo marsiiyey ama addoon baa lasoo marsiiyey ama naag ee katiino lugaha uga xirxiran iyo xargo oo la jiidaayo oo dadku ay tuuriyeynayaan oo la shiidaayo oo dadku ay leeyihiin zannad sariqad waa tuugo waa zaaniyad way xumaan fashay waxay samaysay macaasi ayaduna ay odhanayso xasbiya allah wanicma alwakiil xasbiya allah wanicma alwakiil xasbiya allah wanicma alwakiil ilaahay baa kaasigayga ah wakiilna ilaahay baa u nicmo badan subxaana wa tacaala habartii way naxday waxay tihi ilaahayo canugayga kanoo kale ha iiga dhigin kanoo kale ilaahay canugayga ha ka dhigin naaskii wuu ka soo tegay sidii marka hore uu sameeyey
midda ilaahay ay uga baryaysa aan asagoo kale inaan laga dhigin ayadoo kale yuu saas u fiiriyey waaba naag la jiidaayo la tuuriyeynaayo la dhagaxyeynaayo dadku ay odhanayaan zannad sariqad way tuugo waa zaaniyad markaasuu yidhi ilaahayow tanoo kale iga dhig buu yidhi allaahuma ajcalnii mislahaa ilaahow tanoo kale iga dhig saanoo kalean rabaa naaskiisa uu ku soo laabtay hooyadu way dareentay marka canugu inuu sheekayn karo maandhow bay tidhi waxaa meesha la soo maray nin sharaf leh oo haybad u saaxiiba oo faras saaran oo saan ah oo qurux badan oo dheer oo xaaladiis ay saan tahay waxaan idhi ilaahayow kanoo kale iiga dhig canugayga saasoo kalean kula rabay wanaaggaasaan kula rabay adna waxaa tiri ilaahayow kanoo kale ha iga dhigin kanoo maxay tahay haddana tan dan baa lasoo marsiiyey la jiidaayo la garaacayo la dhagaxyeeyayo dhiigga ka socdo oy leeyihiin dadku waa zaaniyad waa tuugo ayaduna ay dhahayso xasbiya allah wa nicma alwakiil waxaan idhi ilaahu tanoo kale ha iga dhigin canugayga adna waxaa tiri tanoo kale iga dhigan samaa maxaa dhacay markaasaa wuxuu yidhi hooyo ninkii koowaad ee meesha soo maray mutakabir buu ahaa waa nin isla weyn waa nin ilaahay ku kibra waa nin daacada ilaahay aan rabin waa nin xaq aan lagu karin waa nin salaad aan loo sheegi karin oo ku caynaayo waa nin diin ilaahay aan laga dhaadhicin karin waa mutakabir waa nin isla weyn waa nin fasaad badan mutakabir waxaan soo tilmaanay inay naarta ku faantay fiya aljabaaruun waalmutakabiruun baa igu sugan waa nin meel xun u socda waa nin jahanamo u socda adna saasoo kalead ila rabtay anna waxaan idhi ilaahayow ha iga dhigin maskiintaanna dadku waxay leeyihiin zannad way zinaysatay walam tazid mana zinaysan sariqad waa ولم تسرق من حد وحرنيسا حسبي الله ونعم وكيل إلهي باكاسيجيجا إلهي يغفلا إلهي كاسيجيجا إلهي يغفلا وكلمة استئنال جلان ذكي قيمها ضبنا قالها إبراهيم حين ألقي في النار نبي إبراهيم باير مركي نار في دبك لغتوري daarta iyo dabka markii lagu tuuray jibriil baa u yimid markaasuu yidhi anoo jibriil ah maxaad iiga baahan tahay maxaan kuu qabtaa weliba intaan weli lagu tuurin bay ahayd baa la yidhi markaasuu yidhi ama anta falaa jibriilow adiga waxba ma kaaga baahni rabbigeena wuu ii jeedaa mana imooga subxaana wa tacaala isla markii manjaniifka lagu tuuray oo uu ku sii socdo dabka ayuu yidhi xasbiya allah wa nicma alwakiil ilaahay baa kaafigeyga wakiilna asaa iiga nicmo badan dabkii buu ilaahay la hadlay uu yidhi yaa naaru كوني بردا وسلاما على إبراهيم دبوا قبو نقو قبو وحد لنا هنقلنا برتي سلام نقو على إبراهيم وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين فجعلناهم الأسفلين ساسا كتك نبو إلهي نبي محمد دايري markii loo yiri inna an-naasa qad jama'u lakum wardadki way idin aruureena fakhshawhum ka'absada wa qalu hasbuna allah wa ni'mal wakiil saasay markaa ku hadleen waa kelimad cajiib badan waa kelimad qiimo badan hasbi allah wa ni'mal wakiil hasbuna allah wa ni'mal wakiil qofkii markaa ku celceliya wanaag fara badan buu ilaasiin gabadhan maskiintu waxay leedahay hasbi allah wa ni'mal wakiil dambigii ma aysan gelin intaan zaalim noqon lahaa madluum aan noqdo intaan noqon lahaa qof ilaahay ku kibra waxaan rabaa inaan qof daciif ah oo ilaahay agtiisa qiimo iyo wanaag ka leh inaan markaa ahaado saasuu markaa ugu jawaabay hooyadii oo uu ku yidhi saasay markaa kale ahaayeen imra'adaana waxaan idhi marka allahuma ajcalnii minhaa ilaahu iidoo kale markaa iga dhig haddaba qofka muslimkaa wuxuu sharaf iyo wanaag iyo qaybad uu ku gaara waa diin ilaahay subxaana wa tacaala waa ku xirnaasho ilaahay waa awaamir ilaahay oo la fuliyo subxaana wa tacaala wixii kale oo ka soo harayna qofkuu ilaahay siiyo labadu isugu darsanto waa nicmo iyo khayr qofkii waxa kale aan la siin laakiin intaan keliya hela khayr iyo wanaag buu gaaray qofkiisa intaan laga hoojiyo oo waxyaabaha kale ka soo haray jaaha iyo lacagta iyo qabiilka iyo nasabka iyo waxyaabaha lamidkaa ku faanana waxaa sugaysa sida ilaahay iyo nebiga ay tilmaameen naarta jahannamo ilaahay baan ka baryanaa inuu xaqana nawaafajiyo nagana dhiga dad jahanama iyo dhibaatadeedii qaaqeedii qiiceeda laga ilaaliyo ilaah waxaan ka baryanaa wanaaga iyo in xagtiisa aan ka noqono kuwa cizi iyo karaamo ka leh oo kor laga qaaday dadka xaggooda aanba daciif ka ahaane ilaahay xaggiisa daciif ka noqotaa daran intaa dadka xaggiisa kor ka noqon lahayd ilaah waxaan ka baryanaa wanaag waxaan ka baryanaa taacadiisa awaamirtiisa amarkiisa wuxuu noo diray dhammaan kuwa fuliyay ee markaa ilaahay naga dhigo wabillahi tawfiiq wallahu subxaanahu wa tacaala aclam